Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Xogsida Media ee ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo hadalhaynta bulshada. Fadlan hadday tahay markii koobaad aad soo boqoto kanalkan, ha ilaabin inaad subscribe garayso gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan xogta maalinlaha ah ee halkan aan ka soo gudbinno. Kuna soo dhawaad muuqaalkeena maanta. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inuu maanta booqasho rasmi ah ku yimid dalka Kenya kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu casuumaad ka helay. Roble intuu booqashada ku joogay Nairobi wuxuu wada hadal ku saabsan xiriirka labada dal oo la yeelan doona madaxda dalka Kenya oo ugu horeeya madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Booqashada ra'iisul wasaaraha oo daba socday booqashada ee wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya Rachel Omama ayaa xadii ku tagtay magaalada Muqdisho. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo u waramay idaacadaha ayaa wuxuu sheegay booqashada Roble oo maanta ku imaanaya Nairobi inay la xiriirto hogaaminta iyo dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha laga filanay in booqashada laga wada hadli doono ayaa waxaa ka mid ah in si buuxda u soo noqday cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadan oo kala hore madmadowga oo soo dhexgalay ee hadda safaaradihii dib loo soo celiyo. Arrimahaas ayaa diiradda lagu saari doonaa, ayuu yidhi. Macalimu wuxuu sheegay in dalka Kenya inuu yahay dal Soomaali diris la ah oo ay dana badan ka dhexeeyaan, uuna yahay dal ay joogaan qaxooti aad u fara badan oo Soomaaliya ka soo jeeda. Waa dal ay ciidamadiisu ka mid yihiin howlgalka ciidamada Midowga Afrika. Sidaa darteed in xiriirka labada dal la hagaajiyo muhiimad gaar ah ayay leedahay. Soomaaliya waxay rajo ka qabtaa, ayuu yidhi, heshiisyadii labadan dal ay hore u wada gaareen, balse sidii la rabay aanu u fulin in ay haatan fulaan. Booqashada ra'iisul wasaaraha waxay lama tahay tii uu ku tegay madaxweynaha dalka Jabuuti si jawi wanaagsan looga abuuro dowladaha deriska oo dowladda imaan doonta looga gogol xaarto. Booqashada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Kenya ayaa ku soo beeganaysa xilli madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo toddobadii bishan oo soo saaray wareegto uu ku joojinayo inay hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kastoo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in is-afgarad kasta oo ganacsi ama wada hadalla mustaqbalka dalka hay-adaha dowladdana ilaaliyaan sharafta qarannimada iyo horumarka dalka iyadoo la ambaqaadayo qodobada dastuuriga ee ku xusan dastuurka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay si caadi u tagaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku-meelgaalka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna ay joogteeyaan adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xasuusan isla markaana dhowraya go'aamadii uu horey u soo saaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya u dhex yaala kiiska badda ee maxkamadda ICJ gacanta ku hayso ayaa muddo sanad xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaa, iyadoo ay labada dal danjirayaashooda u kala yeerteen, sidoo kalena ay istaageen isu socodka diyaaradaha labada dal u kala duusha iyo ganacsiga labada dal dhex yaala.